السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله ليال وفيديو كله وحان ربا إن شاء الله إن فيديو يردوبو بنان كان فديا هودن ويرقبو ده هاي مركا وحان ربي إن عن كهد الله وحاليه أنسو دوباي وبرنامج كي عشرة دي ووردبريس كا أركيسين وحان سميي عشر بدنا هالمر دوباي كبعدنا وصوك الجرجري وصوك اليريري بدنا مركي آن في السدي كومنتياشا يو فيسبوك وحلي وصو قري وحيالا دادك ويدينا يان وحا أركيسا contradiction أركيسا وحا إسخلافا دادا وحو كلين عشرة دوا أذيجيهين دادا وحو كلين عشرة دوا آدي وفدوجيهين دادا وحو كلين عشرة دوا ديريهين وعشر دير دادا وحو كلين عشر كوا عشر قاون marka iskhilaafkaas ayaa iska jiro laakiin aniga waxaan rabaa insha Allah inaan waxyaalo faa'iido in ku jiro in soo duubo qofka hadii uu advance ku yahay oo 10 ku aad ugu culus yahay waxa fiican in uu 10 meelo kale kasoo aqris kasoo barto soo firfiiri wax isku day asaga markii uu macnaha kasoo noogo waxyaalaha kale oo soo barto ayuu isku day kara 10 ka hadduu ku adag yahay waa hadduu kugu fudud yahayna meel kala ka fiirin kartaa casharkan waxa sameyn kartaa review ku noqon kara oo dib u celis macnaha waa ku fiirin kartaa sidii wixii hore u soo barataa dib u baran kartaa marka qofba meel uu jooga markii noqoto waxbarashada isku meel lama wada joogo dheeraanta markii la videoyasha aan soo galiyay qiyaasa iska sameeyay macnaha cashar kasto wuxuu qaadanayaa waqti buu qaadanayaa intaan sharaxi karo waan sharaxay hata gudaha uma sii gelin videoyal qaarkood waxa jiro een 10 badan waxa jira ilaa 20 laga sameyn karo midkiiba 40 ilaa 50 daqiiqo amul u yahay een oo gudaha u sii galay marka saas ma sameeyeen waxa sameeyay 12 daqiiqo aan ka dhigay midkiiba si uu qofkay uga faa'iideysto waqti aad carada u badanna uu ku bixinin marka een waxa kale oo li weydiyay maxa noo sameeyay liiri website wararka oo newska waxa sababta aanan u qaadanin wax gooni ah oo macna wax oo aanan sida wararka amal iyo sida waxyaalahaas aan u qaadanin maxay la qofka hadii uu ku barto bas ee wararka anay dadka markii barnaayeen casharada waxaan rabaa inay bartaan nuxurka oo futuristka si u shaqeeyo wordpress ee ma ahan wax gooni inaad baratid way fiican tahay macnaha in example ugu tuso wax gooni ah laakiin waxaan rabaa inaad focuska inaad saartaan rabay focuska inaad saartaan futuristka waxyaalaha ay ku keenayso wordpresska aadan xoogga saarin macnaa waxa aan ka hadlayo wararka maxaan soo geliyay marka qofba wax buu si uu arkaa marka sidaa darteed ayaan u doortay wax oo ever ah oo fake ah marka focuska saara futureska insha Allah waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo qof comment isoo qoray oo dhahay arintan arin weyn waaye oo dhahay Soomaaliya waxaan rabaa inaan ka hirgeliyo waxyaalaha dhahan deep web ama the dark web waxa dhahan horta the deep web or dark web ka wadamada inta badan adduunka waa illegal waa sharci darro waaye maxay la waxyaalaha waxa lagu gadaa oo aan macnaha aan sharci ahayn marka qatartiisu leeyahay markuu qofka meelaha dibadaha jooga haddii Soomaaliya joogtid oo deep web ka rabtid inaad gasho waa geli kartaa dhowr waxan baa u baahan tahay waxaa u baahan tahay inaad adiga is protect gareyso maxay la waxyaalaha qatar ku jiro deep webka oo dhibaato ku keeni karo virus ee waxyaalaha aradka badan waxaa isticmaali kartaa marka browser la dhaho tor tor baa la dhahaa browserka marka wuxuu ku siinayaa connection secure ku siinayaa marka galaysid waxaa kaloo isticmaali kartaa antivirus waa inaad istaqasab VPN isticmaali kartaa waxaa u baahan tahay wax la dhaho proxy inaad sameysid oo for example meesha aad joogtid ma aha meel kale inaad joogtid wax tusaayo dadka meesha ku jiro marka waxyaalahaas markaa sameyso waad geli kartaa deep webka meelo laga galaa jiro website laga galaa jiro halkaa ma rabin inaan ka sheego laakiin way jiraan qofkii raba inuu micnaha waxyaalo u isticmaalo deep webka waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha aadan rabin in ay dadka dowladda aragto ama dadka sharciga ku shaqule qofkii waxyaalo qalad sameynayo waxaasaa lagu sameeyaa laakiin adiga darti wax sax inaad ku sameysid waa ku sameyn kartaa ama wax inaad ku gadid ama wax inaad ku sameysid waa ku sameyn kartaa marka taas niyadda ku hay habab badan aan jiro oo macnaha loo geli karo marka taas intaas kusoo dhameystiri lahaa waxyaalo kale oo soo wada video kale oo soo wada insha Allah
برين فيديو كل دوا هدول هذا من بريدنبه جزاك الله خير دمتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.